waxuska dabaldega lixdan iyo saddex guuradii ka soo wareegtay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay xurrimadoodii ka qaateen gumeystihii Talyaaniga sidoo kalena gobolada Waqooyi iyo Koonfur ay midoobeen taasii oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya munaasabadan oo dib loogu xasuusanayay markii gobolada Koonfureed ee Soomaaliya ay iska dul qaadeen heerihii gumeysiga sidoo kalena ay midoobeen Waqooyi iyo Koonfur ayay ka qayb galeen madax sare oo ka tirsan maamulka galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ahna kusimaha madaxweynaha wasiir ruux libaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb mayorka magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow ayaa ugu horeyn daafuray munaasabadan hawa waa habeenkii koonfurta Soomaaliya ay xorowday sidoo kale labada gobolna ay midoobeen lixdan iyo saddex sano ka hor xafladdaas iyo farxaddaas xusuusteeda iyo midnimadaas iyo guusha Soomaaliya ay gaartay ayaan u dabaaldegaynaa waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu midnaystay inaan xorriyad ilaa waqtiga haysanay sharaftanada iyo karaamanadu inay midaysanayd in ay ahayd astaan iyo calaamo noo taagan calankaas oo Soomaalida lagu yaqaano calanka waxa loo saarayo oo calaamada noogu yahay waa ramsiga ama calaamada Soomaaliya lagu yaqaano oo qaramada midoobay ka taagan adduunku nagu aqoonsan yahay waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo xorriyaddaas aanu haysano dad baa duulaan ku ah ilaa waqtigii waa laysku haystay marba inay soo maraysay dada waxay rabaan gumeysigii in lagu laabto qaar ka mid a shacabka iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladdan ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in la xuso kowda Luuliyo oo ah markay Koonfur iyo Waqooyi ay midoobeen sidoo kalena heerihii gumeysiga iska tuureen gobolada Koonfureed ee Soomaaliya waxaan rabaa wax yar inaan idiin micneeyo xidigta shanta geesa ee calanka buluugga ku dhex yaalla lix iyo labaatankii juun kun sagaal boqol iyo lixdankii halgamayaashii SWL waxay u asteeyeen inay gobollada Waqooyi calanka laga taago toddoba iyo labaatankii juun kun sagaal boqol lixdankii waxaa loogu talagalay in laga taago Jabuuti kun sagaal boqol labaatan iyo sideedii kun sagaal boqol lixdankii waxaa loogu talagalay dhulka la yidhaahdo NFBLK soofa Soomaali Galbeed sagaal iyo labaatankiina NFD soddonkiina gobollada Koonfureed kowda Luuliyana shanta Soomaaliya oo midowda in caasimadda lagu dabaaldego ujeedkaas ayay huwan yahay calanka cawada horteenna ka muuqda cawaale oo qiimaha badan sida la socotaan dhallinyaradii saddex iyo tobankii SWL ee calanka xurnimada u dagaalamay Soomaaliya markii xurnimada qaadatay hal nin xataa wasiir kama noqon sareeyo ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar siduu yahaa aan eege inaad dowrataan da'dii warqadaha u liqday da'dii u soo qariibtay da'dii ka lugayday xamar Waqooyi Galbeed Hargeysa ku tagtay da'dii fallaarta lagu dilay da'dii la afduubay da'dii la gumaystay dadkii cirbadaha sunta lagu duray ee ay u badnaayeen SWL leego ee ay u badnaayeen aqoonyahanadii oo ugu horeeyo maayarka caasimadda iyo ku-xigeenka aad iyo aad u mahadsan yihiin iyo dhammaan intii ka soo shaqeyso dhan waana u taagnaa doonaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed xorriyadda inaan u dabaaldegno sidaan oo kaleeto way sii socodantaa insha allah dhammaan waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan leh ee calanka saas isugu soo xariiqay inay ragguna uga daysadaan oo ilaahay shucuurtooda uu geliyo wadaninimada iyo soomaalinimada iyo isjacaylka madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug Cali Daahir Ciid ahna kusimaha madaxweynaha galmudug oo soo xiray munaasabadan ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay xuska maalintan isagoo shacabka reer galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska dul qaadaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab si dalka xurrimadiisa dib loogu soo celiyo waxaa la rabay inaan anagu xagsanno oo xorriyaddaas iyo sharaftaas naloo keenay inaan adkaysanno xaqiiqdii xorriyaddii Soomaaliya anigu waxaan isleeyahay maanta waxbaa ka dhiman inta shabaabna haysto
oo misaajidadii gubayaan oo kitaabkii quraanka gubayaan oo dhibaatooyinka aragtay ay xalay ka dhacday Daru Naciim ee xurriyad ma jirtee Soomaaliya waxa u baahan tahay in la isxoreeyo diyaar ma u tihiin inaan la dagaalanno qawareejta wajigii labaad ee dagaalkaas qawareejta lagu wajahay ayaa bilaaban doona dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana hoggaamin doona galmudug waxay ka mid tahay deegaanada qawareejta ay ku sugan tahay laakiin waa ay ku yartahay xaqiiqdii markii loo eego dowlad goboleedyada kale waxaan iskaga saari karnaa oo waddankeena xornimo taama aan u geli karnaa waa inaan iskaashanaa dagaalkana la wada galaa dowlad iyo shacabba qodobka labaad ee xorriyadeenna maanta mugdiga gelinaayo waxa weeye waxaan ku jirnaa UN chapter 7 wax la yiraahdo UN chapter 7 inta aan ku jirno xorriyadeennu taab maahan xaqiiqdii qof walbo Soomaaliya waa inuu ka shaqeeyaa inaanu ka baxno levelka aan UN-ta uga jirno ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale iyo shacabka iyadoo la iskaashanaya inaan ka baxno heerka aan uga jirno qaramada midoobay maxay ku iman kartaa waxay ku iman kartaa inaan dowladeena Soomaaliya aan garab istaagno dowlad goboleedka inaan garab istaagno dhammaan dowladnimada aan u kacno Abdiftax Yuusuf Beereed warbaahinta Shabeelle Busmare shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha